waxaan bare sare ka ahay jaamacadda ummadda soomaaliyeed kuna takhasusay dhinaca sharciyada iyo madaxa PhD ka diyaariyay. Hadda waa la maqli karaan biyaasaya. Waayo magacaygu waa Cabdicaziz Xuseen, bare sare jaamacadda ummadda soomaaliyeed ah ku takhasusay sharciga iyo madaxa oo ila PhD ka diyaariyay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan commentiyo dhowra aan ku darsado. Marka koowaad, si guud ahaana wasaaraddu xeerka deegaanka ay ka hadlaysaahi berriga, hawada, badda, dhammaan way ku wada jiraan. Waxaa jira xeer kale oo madaxweynuhu saxiixo, xeer lamaran eyd la yidhaahdo, oo isaguna ka hadlaya arrimaha badaha iyo kalluumeysiga ka hadlaya jira. Qodobo badan oo iska waafaqsan tihiina jira. Sidii laysu waafajin lahaa marka inaan sula akhrisaan, waan rajaynayaa hadii la yidhaa insha allah. Sida qodobada deegaanka, qoyan oo kale, laaguniska, waxaa la yidhahdaa maashiska, waxyaaba badan oo iska waafaqsan tihiina jira. Marka in labada sharci laysu waafajiyo, laysla akhriyo, waa codsan lahaa. Qodobka tusaale ahaan haddana 72-aad waxaa ku qoran ciqaabta la ciqaabayo qofka maxaa la yidhaahdaa ka galay in sheegeen deegaanka dhibaato u geystay. Sorry, aan kala horreysiisto. Qodobka 12-aad farqadiisa ra oo kale waxaa ku hadlayaa dabargoynta deegaanka, deegaan badeedka, xaalufinta iyo dabargoynta noolayaasha uu ka hadlayo. Qodobka 12-aad farqadiisa ra wuxuu ka hadlayaa dabargoynta noolayaasha. Tusaale ahaan, noolayaasha uu ka hadlayo nooleyaal badeedku ma ku jiraan mise kuma jiraan? Haddii ay ku jiraan, xeerkii hore lambar eydka se laysu waafajinayaa. Meeshaas waxaa kaloo ku jira nooleyaal waxaa jira badda ku nool oo dabargoyntoodu ay aada u saameyso deegaankii badda. Tusaale ahaan, qubada oo kale oo hadda aada dabargoa u joogta waxay aad u kobcisaa ama ay ka qayb qaadataa kobaca coral reefka baddeena. Haddii iyada la dabar gooyo, deegaankaasi waa dabar goyi doonaa. Haddii coral reefku dhaawac gaarana, waxaa dhaawac gaari doonaa dhammaan noloshii aasaasiga ahayd ee kalluunka dalkeenna dhibaato gaari doontaa. Arrimaha noocaasoo kale iyadan in si gaara loo fiiriyo, iyadoo xeerkii hore lala akhrinayo. Waa ku darayaa qodobka 14-aad beijka 12-aad guddiga qaran ee deegaanka la dhisayo. Guddigaas waxaad u malaysaa more policy inuu yahay, hawsha la qabanayana ay technical tahay. Marka inaad laba mid samaysaan, in machadkii daraasaadka deegaanka la sameeyo oo technicalkaas dadkan policy-ga ay wax u soo gudbiyaan waa option. In guddigan la sameynayo ay ku daraan team technical oo ka madax banaan lagu daray, iyaduna waa maala shaqeeya lagu darana waa talo. Labadaas baa soo jeedinayaa team idin ron. Qodobka 15-aad isaguna waxaan rabaa in lagu daro hadday suuragal tahay, maadaama guddiga awoodihiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo ka hadlayso cilmi baarisyo daba joogta inay sameeyaan, macnaha cilmi baarisyadaasina ay keento go-aan ku qaadashada guddigu ay taasi ku salaysnaatay hadhow. Taasna waa raacinayaa, maxaa yeelay deegaanka baddu wuxuu laba goor ka weyn yahay deegaankeena berriga ah. Balaas waxaa intaas ka sii masiibaysan xaalufinta dhibaatada ee nagu hayso waxaa aada uga weyn dhibaatada nooga imaanaysa dhinaca badda. Tusaale, elnino iyo elanino hadda labadaba aan sugayno, saameyntooda dhinaca badda ka imaanaysa dhinaca berriga xooggeedu kama imaanayso, berriga way saameynaysaa. Marka deegaankaas isaguna wasaaraddii ku shaqada lahaydna way joogtaa inaad iswaafajisaan oo isla qaadaan haddii ilaahay yidhaaho. Qodobka 12-aad awoodda sarkaalka, qodobkaas waxoogaa wax badan oo u baahan in la kala caddeeyo isagana ku jira. Tusaale, awood wuxuu leeyahay inuu meel kasta geli karo, wuxuu ka hor imaanayaa isla qodobkii hoyga maxaa la yidhahdaa dastuurka xurmada hoyga yuu ka hor imaanayaa. Meel kale waxaa ku qoran in waaran uu soo goosanayo, meel kale waxaa ku qoran inuu ogeysiis bixinayo, meel kale waxaa ku qoran inuu fasax u leeyahay inuu galo meel walba. Marka meeshaas waxay u baahan tahay xeerarka dalka iyadoo lala fiirinayo, iyadoona in layswaafajiyo aad bay ugu baahan tahay. Qodobka 72-aad faqradiisa labaad iyaduna waxay ka hadlaysaa ciqaabta
عقاب توقفك العقابة وحل غيابة مد أن إيماجينا بلا إنه دل كديباتي على غيابة عقاب تمشي شو قرن الله بس نوى يجناح سو كور رما دين ديباتا دل كور نبى بيني سو جيستو الله بس نكرين عقاب تيسو نغنيس عقاب تمر والبوائين أودي جنتو حد دي قفك دبجة وقلي إنا أودي جنتو كمشي سيادونا دبلوغون نقدوا وا سو جيدين أيه عطوك تضباط قطب كسدوني سديدات مارين تحيابا هلستاء قطب كاسو حقاد مهيما إن لغو دارو وحجيرا سون تربضان إيا وحيابا هلستاء وكسو بحبضا ما المدوية المبارسية أن سميريني عدالة وحان أغطاق ناي محل إيرا دا هامن ووين ووحكو جيرا أن لغرانين أباهم بارسي حوغ لأباهم حماس وحقوق قرن H E M on سابقياس إن اللوسو قادي هذا الماتيريالز بري الله جسمي هانتي برت والله مور قريه مو والله سيل قريه والله عري كبعدنا عاد بالودول دلالي كبعدنا بدل وشاد حطوري يدو صعتي حبتي تمن دتكي ورشيخ ويكسو عاردي عضلة ويكسو عاردي لين عن كونفرت الجزيرة ويكسو عاردي مالك لو سومالي وتربضنا ويكسو عاردي دتكي ما أسكران وهدي دوغان سنتي دولكي جلي دونتا ديها لعبنا دولكي كي إيمان دوران وإفاك تكوين وين أود وما لها إنا إسكرنا قاجيان يعني إذا لفتي دون إن بلوحي لغا سمين لها إيشان إذا لقد جلنا إذا إن لفيريو إذا قدب كاسل راعي وسوجي دين إياه وحيابا هلستا إن لغدارو حيابا نغسو عارين إياه إيانا قريني نوحو إياهي هدي أود لولي يهينا لدياريو محل إرادة إن دراسات لغا سمين كريو hay'ada badan oo caalami ah jira oo diyaar u ah inay fangareeyaan in laga diyaariyo maxallayada khubara Soomaaliya iyo jaanibna wal helaya marka hawshaas in si gaar ah la isaga xil saaro waa talooyinka soo jeedinay ku jirtaa qodobka 42 ama 24aad deegaanka patroolka deegaanka patroolka marka laga hadlayo saameyntiisu waa laba nooc midna waa saameyn marka patroolka la qodo ka bacdi ah بدك خاصة مركان كعبد إنما دام هذا الشدال كنا الغرباء إن بدل لقى قدر مدنا وأنت أن لقودين كهر سؤالان هذا 2D حلا سمينا يا بارتانا 3D حلا سمينا يا وحيابا حلا سمينا يا نولها بدك كجرا حد أنت اللي جي سامين سا سؤال ولقودي دونا شدالك مركان لقود أيو حلا سمين دونا اهتزاز الأطر بدن أما vibration حلا سمين دونا حوجي نولها بدن واحد كل يسكون مغلبوه vibration هكيني دونتا ماسكيل nooli meesh ku jiro dhan inuu si wadar ah u dhamaado hawlaha noocaas oo kala ah ee wasaaradu inayada lafteedu ka fikirto sharciga patroolka hadii la idin soo mariyeyna allah noo darab saaro hadaan leeyna soo marinay inaad hor istaagtaan meelahaas oo kala la iswaareysto oo qodobadaas oo kala wax la iska weydiiyo iyaduna aad ay u fiican tahay maxaa la yiraahdaa cutubka 14aad qodobkiisa 72aad saameynta iyo waxyaabaha iska hadlay iyaduna intaas aan soo koobaya aad u mahadsantiin jazakumullaahi khayr